¿Aló? Ah, hola, Alquiseta. وفيعاني ما شاء الله أكرم أفضي وأدان حافظك صبح يا قرب لك صدي يا كف صدي أقل وكف صدي بورمي هيد والله وكحماي ساحي أدنى وحمان ألو هلا جور بارد لي يا جلي من كيدية جوك سمي معقول ما حاسك شي ودلي ماكو حما صاحي إله بان نقول لح باري مسكها أوفها شركودا annagoo dhumuc la-eg candhuufo culaysiyo alalad xoog leh fooliya jajabow xanuun ah haddana umal axiya taah ah intaasoo arami xoog leh dartaa inta ay istiishay adkaysatay waranka foosha ayaa timi dunida nuurta markay wejigaaga eegtay boggeeda intay ku saartay se kuwa indhaheedu diiday inay meel kale dayaanba jirkiinu kolkuu istaabtay ruuxii eebbaheen ku beeray inuu wiil yahay ogaatay intay abshir tiri bishaaro oo ay qosol farax la ooyday oo ay aramidii hilmaamtay waa tii ilmo tifiq ka siisay ilowday xanuunkii foosha awgaa u ilmaysay waayo intaas kuma ay ekayne sowkii alifkiyo qur-aanka diintiyo shahaadateynka akhlaaq diya dhaqanka suuban adiga kugu abaabinaysay hobey iyo hoobey hooyo intay afka kaaga heesto sawtii ku ilaashanaysay sidii ubaxana wanaagsan ayaan walba kugu habaysay gabdhahoo idil waa iftiine walaal iyo waa ilays e misena waa ooridaa e hooyiyo waa eedadaa e udgoon waa habaryartaa e nimcada eebbaa gun weyne mar kale inantaada weyne haddaanay adduunka joogin haweenna ilaalinaynin ayadaan wada raaci layne macnuu rabbigeenu uumay haddana indhaheenna weeye ayaan qura kama ahaano sawkii allaheenna weyni suuratu alnisaa ku sheegay haween iyo qiimahooda ilmada ka ilaasha heedhe wanaag u tilmaama toosan intaad dhibi layd haweenka u muujiya niyad samaanta quluub ixtiraam ka buuxo si aan u wanaagsanaano gabdhaha naxariis u muujiya